anaga Soomaalida wili ilbaxnimada mootada gabdhaha gabadha fuulays wili wayna ugu dhimantahay aakhaar waxay dhahayna ma aragteen een war gabadha meeku saarto maxay isaareysaan duliyo gabartaydi waay gabartaydi ma aan isaareys hadii daran geela mootada ma gudoom leedmo laakin daran daray waxas ma jiraadin si nadaam u shaqeysnuna tan guru jooda naga badanayn oo daran daran iyo waxas aad niyiidima ku jirtaanay ina shaqaas bas ay u goonaanayn iyo laba gabdha qaade gabdheeyo kala u qaade waa geey jaamacada si degdeg ah u geey hadii gabdhaha ay naqato madal gabarteedii aan wadaabo ma waxa leeyahay gabara wada ma ma anfaceyso wax macquul ah ma aha ma ogolaaleen walaashayna mood kala mood mood beekon u qaado ana ma yeelay ee dalayar caadi wiilal caadi la qaadi karaa laakiin waxa dumar aniga ceeb noogu tahay bo oo mooto ku wadno gabadha aan dhala haday raacdo muddo sanad ah loo jaray haba la xiro mootada saaranta ah la wareego gabadheedana sanad la xiro aba Soomaalida ahay gabadheeda haba la xirabe diyaar aanu ahay waan ku taageersanaa gudoomiyaha gobolka iyo lamaha amniga dhowr sano baashan ku shaqeynayo waa dhibaato la qaban la wali weel kulmin dumarna waa qaadeena nin ragna waa qaadeena anaga odayaasha waa yelid bisa iska dhaafayna gabdhaha dhalinyarada waa qaadeena anaga ilaan qoraad aan taaginaa bajaajda bajaam waay bajaajla baa laga rabaa afar qof qaadin dhaadeey kuraas goor aan mid fadhiisno amo karabno aan hal naag laba naag waa qaadaade waa waa oo macna oo yoor taagan malaan ma shaqaysno waa qoraadana taaganahay naag adeer oo guriga ii joogtaanay waa xumaatay kamaraa gabar Soomaali waa walaashay waa muslim waay macna waa kala shaqaysno inay wadada magaalada jaamac jiro gabadha arday waa jaamacada ordooyin walaalo iyo ii gaarsi adeer waa geenaanay ilaan shaqo taga ay shaqo soo baaymo ana qoraada waa u taaganahay ina shaqaysna aniga ma ayna meena ma baashal baashal iyo ina gabdha la ciyaarnayo farxumo mu soo binana waa shaqaysnuna adiga meena wax ma nasiino is aday awad hadii ana meena oo guriga joogo ama saldhigi gees ciyaalka waa qadaan moogudo marka waa has naga dhaaf ana waa shaqaysnuna magaalada nadaam aan u shaqaysno waa dhab ah muwadan aniga niyo qoraadana taagana yar aan baa qaadayno gabdhaana waa qaadayna yaa waa in sha Allah ma jirto gabadha meena sidii caadiga u fadhiisnay meena sidii rag amal mu fadhiisnay tan aadana u fadhiisnay gabadha waaba ma ka dhaweys aaday meena hortaada fiirno samaana gadaal ma ka jiraa yaa wixii gadaal ayda u taalaade aad laakiin hortaada iska fiirno sa ma ku mashquulaysaa meena daraankaadana ma ka caay adi meena nin shaqaysno hadaay hadii daraanka ilaa mootada ma gudoom leedmo laakin daran daray waxas ma jiraadin si nadaam u shaqaysnuna tan guru jooda naga badanayn oo daran daran iyo waxas adi niyiidima ku jirtaanay ina shaqaas bas ay u goonaanayn iyo adduunyadana way hormartay maanta adduunyada la joog adduunyadii daraad ma aha madaal haddii adduunyadii daraad uu soo arkay maanta adduunyadu way hormartay gabdhaasi xishmadaa loo qaadaa sifooda lehena loo qaadaa gabdhihii oo maada ixtiraama sababtoo ah haddii la reebaayo gabdho meel anaga ka dardarnaa jiro oo gabdhaha ku fasahadooyin daraagiska magaalada yaal iyo waxyaalahaas annaga daraagis ma wadno gabadha waa u fududeynaynaa for example daraad oo kale laba gabdhaa qaadi gabdhaheeyo kale u qaade waa geey jaamacadaasi degdeg ah uu geey haddii gabdhaha ay naqato madal gabarteedii aan wadaabo ma waxaa leeyahay gabaraa wada ma ma anfaceyso wax macquul ah ma aha marka saas daraaddeed gudoomiye madaale waxaa ka codsanaynaa go'aanka aa soo saarta inaad dib ula laabato taas waa naga codsi saameyn oo ku yeelnaa go'aankan idinka wax saameyn aan manugu yeelnaa because aniga gabarteedii aan ku qaataabo gabarteedii mootada waa saarta daraad dhaweeda ugu dambeysay xamarweyn aan kasoo qaatay tabeela aan geey weli mootaalee qaar sababta anaga Soomaalida weli ilbaxnimada mootada gabdhaha gabadha fuulays weli wayna ugu dhimantahay aakhaar waxay dhaheen ma aragteen een war gabadha meeku saarto maxay isaareysaan duliyo gabarteedi waay gabarteedi ma aan isaareys marka marka waxaan ku codsanaynaa wax saameyn horta manugu yeelanayso ani gabarteyda haddaan wato ma waxaa loo maleynaa gabar kale gabartan iyada ixtiraami karto iyada isdhoori karto mooto ay saartay kuma fasahaweyso fasahad kuma naqayso gabar xuna kuma naqayso saas daraaddeed gudoomiye waxaa ka codsanaynaa waxaa la imaaday inaad dib ula laabato taasi fikraddayda waay aniga ceeb noogu tahay inaad gabar gabdho walaasheena mootada saarno ilaa nin ogolaanaya ma jiro oo damiirkiisa oo macnaha siinayo in oo yacni mooto inuu qof dumar ku qaado aniga ceeb noogu tahay in baandi madaalo quraacsanaa taas ereygaas
مفهوم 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 لكن هي دوما راني ابن او تايبو او موتو كوودنا بانت مكو سو دوينا كانتاس اه سو دوينا تاس تاس او دوكاد لو صحيان لكن شقوي كين سو سامي كوم يالس شقوي كين سو سامي مو يالس ابل ارساق دي لهنا سينا يدن الهه نا سينا هورتا ارينك غوبلكا بنادر سو سارتي غبر هدو قف كوموتولا او قافاي كونتا قاستا في كونت غبر اي سارنتا لا اركو ان موتو لا قاد غبر له معنى او لخراي امرك سو غول سو بلاند سو ساراي هورتا امرك غول لا كوما قبانين waayo macnaa dadkan mootada feego ka shaqeeyso waa dhalinyaro waa maskiin meel ay aadayaan malahan wax shaqo isku soo arurto xitaa mooto waa qofka raacay iyo qofka ay qaadayaan waxa ku tiirsan dhaqaalahooda marka hadii aqbad loogu dhigo la dhaho ma qaadi kartid waa in macnaa hadii qof dumar ku saaraya waa mootada ka xaran dil loo taas waxa uu arkaa culays weyn oo dhalinyaro Soomaaliyeed tii Facebook leey oo kumaatay inay tahay ila taane ay waay kartay ana dhaqaal xaarka fiican leh macnaa gasgas u raacayaan caadi u fariisanaayaan idinku caadi isku ah oo qofkii duniisan oo mashmeesho rabo u tagaayo ayaa macnaa la geeyaa waxa dhibaato oo macnaa waxyaalo qaar oo macnaa oo amniga iyo waxyaalaha diinta lid ku ah ama dhibaateenayo anaga ma sameeyno ma ku dhaqmin markii arinka waxaan leeyahay gudoomiyaha anaga dhalinyaranahay wadanka dad u dhistaanahay dadku wadanku u shaqeysanahay meel kale to aadeena malahan gudoomiye waxaan ka cusaneena dalinyarada culaysada qaar la soo saaray an laga daayan ila gabadha aan dhala haday raacdo muddo sanad ah loo jaray habal xiro mootada saaranta ahla la wareego gabadheedana sanad ah xira aba Soomaalida ahay gabadheeda habal la xirabe diyaar aanu ahay waan ku taageersanaa gudoomiyaha gobolka iyo lamaha amniga horey waxa uu dhigtaa ay raacaan mootada gudbaalay bal dareen ka arintaas ka mujiyay saxay waa warahan diinta ba waafaqsanay annana ogaanan ogala karin marka mooto fay koonta dibaatay ku tahay wadanka aqabada badan ay ku tahay waa inay dawladda ay wax ka qabato sideeda dhanba waayo gabdhii oo aan xaafada u soo dirsanay kaala baa horaan ku sii qadala leeyahay moobalada waa laga dafa amni darada qayb ka qaadata faykon magaalada in laga qabto baa internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.